aye wiilashan yar arkaa waa wiilal yaryar oo aan iskuul dhiganin oon waxba dhiganin wax iskuula meesha kuma yaallo caafimaadna kuma yaallo weligood dakhtar muuse eegin hadduu in la'yahay hadduu lug la'yahay hadduu dheg la'yahay waxba lama fiirinin oo kuwaas waxay joogaan tuulada sheega idinka tuuladee joogtaan tuuladee joogtaan libaaxfuul kaal adii yar kaal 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 hore soo mar hore soo mar halka soo istaag halkaa istaag xageed joogtaan libaaxfuul yaa degan reelka jiife reelka jiife reelka jiife haye degmadeed ka tirsan tihiin boorcaano beercaana ka tirsannahayaad u baahan tihiin waxbarasho iskuul maxaa kalood u baahan tihiin caafimaad dakhtar dakhtar idin fiirin ma u baahan tihiin gabdheheenaftoodaaas insha allah dowladiina idin keeni dowlada gaarsiinaynaa dowladda idin sheegi doonto insha allah adi maxaad rabtaa maxaa rabtaa adi meeqa jir baa tahay meeqa sanaa jirtaa meeqa sanaa jirtaa shan magaca maxamed magac fiican baad leedahay imise jir baa tahay shan jir adiga imise jir baa tahay adi magaca cabdiraxmaan imise jir baa tahay weligaa kow iyo toban korodhe kow iyo toban weligaa iskuul ma gashay adiga magaca ibraahim ibraahim adiga weligaa iskuul ma lagu geeyin ayagaa la rabaa inay sheegaan adiga waxaa lagu mooday inaad dhahayso mayade haye adigana magaca cabdinuur nin ragaa tahay haye weligaa macalin iskuul maaratay iskuulka ma taqaanaa iskuul wax la yidhaahdo adigana magaca xagga fiiri axmed axmeddiin axmeddiin meeqa jir baa tahay sagaal haye wax ma dhigataa iskuul ma dhigataa ninkanaa ka weyn marka ninkanaan umaynu iskuul dhigta isaga magaca mustafakorhadal magaca cabdirasaaq cabdirasaaq haye iskuulka galaaskee dhigataa adugu ya iskuul ma dhigatid adigana magaca maxamed haye iskuul ma dhigatay weli maya ninkana iskuulley u ekan sugsugsug magaca ya zakariye zakariye meeqa jir baa tahay kow iyo toban haye iskuul ma dhigatay ninkan weyn baan rabaa kaal kaalaad ninkan waa xero wey isagu haye magaca xuseen iskuul xaggee degantay hadda qabalahan degana qabalahan magaceed libax libaax fuul haye iskuul ma dhigataa iskuul ma maxaa u dhigan weyday iskuulka nin weyn baa tahay waxbarasho limi keenin baxaan dhigan meeshan ma laha iskuul mala ma iskuul oo dhanba iskuul oo dhanba mala haye weligaaba iskuul lagama dhisin haye runtii waa weliga lagama dhisinmacalinkii qabalahan anugu haye insha allahu haddaan manaha dhibaatooyinka na soo marin waxaa ka mid a iskuullaan iyo caafimaadlaan oo hadda ka hor aana wiliyad dowladda ay keentay waxbarasho mid aynay jirin wiliyad aan la keenin oo manaha mudlayac hadda ka hore caruur yaalka anaga iyo haweenka umalisada anaga iyo weydiiyey gabdhaha markay umulahayaan iyo kuwa uurka iyo kuwa xanuunsadaya idin daweeyey waxa noo daweeyo xagga rabe aan ka ahayn ma jiro oo maarka xaggaan ka hele ma jiro aad baan ugu baahanay qaar isku dhammaaday iyo manaha macnaha iyo qaar ilaahay noo kaxiyo looda way jiraan
gabadhii fuulanaysay bararta ratiga lagu qaaday miyay jirtaa? Ha, ratiga lagu qaaday shan habeen ilaa iyo shan maalmood. Intaa markay uun isku sida uun isku jirto oo midna ayru kala degan baa rati u qaadnay degmada Beercaanaan sidaa ku geynay. Beercaanaad ka tirsantiin? Ha, Beercaanaad dhibaca Beercaanaan ka tirsannahay. Meeqad mandar baa idan hoos imaad? Meeqad tuulo yar baa idan hoos imaad? Afar tuulo manaan hoos imaada qabalaha libax tuulo. Tuulo weyn baa tiin? Qabalaha waxaan ahay heer sartar u dhigmo. Manaha oo aad u fara badan kun iyo shan boqol oo ruux ay ku nool yihiin. Imisa aqal? Waxa weeyaan afar boqol oo manaha ugu manaha intaa weeyaan. Marka waxa weeyaan insha allahu manaha xarumta dowladda maan u baahnay adeega dowladda aad ugu baahnay inaan helo. Insha allah dukro maan helin. Bas haye gabdhahana. Asalaamu calaykum. Haye maxaad gabdhiina maxaad leedahay? codka raggiin aad ku raacsantihin haye caafimaad malihi haye omolisa malihi maxaan ku idhahdaa wax dowladaa kulada oo qabna ma jirto ma jirto iskuulla kama dhisin meel caafimaadna ma jirto haye erkad biyoodna malihin meel biyo oo malihin biyahana waxa u doonataan xagge waxaan doonanaa laagta maraaley la yidhaahda ee gudhoosa maraaley haye marka wakaas wax kale to maraaley intay idin jirtaa iskuul weligaa marat ya waxa ma dhigatay weligaa maasha allah haye waad aragtaan in dad kale oo dhan ay u baahan yihiin iskuul iyo caafimaad iyo biyo iyo nabadgelyo in loo baahan yahay waad aragtaan dowlad bay u baahan yihiin dowlad dadkan khayr baan isku ognahay asalaamu calaykum